بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ملك سود الدنيا دعالي ذاك جوكتان كسو لادو مركة ليا ايرو تي في وبرنامج كيني عام بحي انو مقع درني ارليا مانتا او انو كوفا قنو سياسة دقا كي نقالها بلسودة ارليا كوكالة دا نول دافه الدنيا مانتا برنامج كان وحان كوكا دا ديك دونا سؤالو دارن دور ريا او رنتي انو ويدين دونو دارن يرادا ASM اما Elder State Movement dhalinyaradani waxa ay kala yihiin waa afayeenka Out of State Movement Dr. Abdulrahim Duxiye oo imika ku sugan Edmonton dalka Canada sidoo kale xogayaha arrimaha dhalinyarada Abdi Fitah Miyaad oo asal ahaan ku sugan dalka Soomaaliya gaar ahaan caasimadda umada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaan ku soo dhaweynayaa marka koowaad salaanka dib Dr. Abdulrahim Duxiye afayeenka waa doonayaa inaan weydiiyo dhowr su'aalood su'aasha koowaad oo u dhigan sida tan mudane soo dhaweyn kadib waa maxay ama heerka ama waqtiga ay soo martay ASM ama maxay u taagan tahay muxuu sii yahay hadafkiina soo dhawow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحسلام يا عيرو تي في يو بحدة دادين سي برنامجك مر لبادي مر سدحاد وحن الله السلام الله عليكم sorry marka xiga waxa salaamaya dhamaan umada Soomaaliya duuka meel kasta ka joogan waqtiga ku sugan yihiin iyo maqaamkooda ku salaamaya gaar ahaan waxa salaamaya umada aan matalayno waxa weeyaan Ray Outer State Movement oo leeyahay maalmaha ayni wacnaada inta ka bacdi aad baad umahadsan tahay maqal ma jira ku soco mudane ما شاء الله وحويان أعود الاستيد موفمنتي مركو راي أعود الاستيد موفمنتي دي وحيو تاقيتا والا قرني وقوبل كي أعود نيو يوم مقرن سا يدي موفمنتي أرداقي سدي مقرن سا رادين تا نبدو إلا هاي كورو إن هاي دقن دقالة يوم مقرن سا إن قعما ها كل ديگان ما مرغو قارا حسما يستع انتا سو تاقي يحي هرتو أعود الاستيد موفمنتي لها خيراسيو رقو يا شاه يقدي قدوميو نقوه قامن يو قدومي علي بحر وحين كوي هاي مقارنة ساعة قوية نفسية هي حمنا عكلي ده أن شو كوي كرين مقعدو دبرتنا كشو كوي كرين كوي تبقى وحياته بروح بدل بيسمي مركي يقول رسي فريم كعدي جيم باها فريم خطر أه هو هو يقدو إلى هاي كورو إن هاي كلا صار يا وفكا دن تقص على غير كا أو قد بوشتين ويا شو ما ملو قارن ما دام الصومالي استيدي تبقى يقبلو كلا فريشتو إن كلا صار يا فريم كاسي سمي فريم كاسي مركا محلو marka koowaad waxa soo xishay waxa aqligiiba soo xishay heerka uu ahaa dibanaha waxa ku socda waayo dibanaha cid dad joogto maay wax jirada waxa ku dhacaya la xanuunsan sareeyaha dad jifaadana gobolkii aan joogin hadda dadkaas soo urursay marka koowaad oo fikirkooda dhab ka yahay talaabada markii ay soo urursadeen ay dadkaas isku ogaan adeen ama isla qaatay fikirka ah war maxaynu qaban karnaa ayaa waxa la isweydiiyey warda waxaan waa wax hore loo soo qabtay in maxaanu kaga duwanaan karnaa kuwii hore wax soo qabtay ee wada fashilmay wax la isweydiiyey maxa kuwii fashilmay iyo kuwa maamulada maanta ku jira hadday tahay federaalka iyo hadday tahay laanta iyo meel kasta hadday tahay iyo dhammaanta figureska ka ah siyaasadda hadday tahay in wax la yiraahdo free journalist hadday tahay activist political oo gaarkiisa u cararaya hadday waxaas oo dhan bay madal u furay gobolka oo dhigay weli maxay sameeyeen waxyaabaha sameeyay inay magaranaysa aad iyo aad kusoo jeedinay waxa ka mid ah Faisal Abdoono dadka iyagoo figarista degada busi figarista ugu yaha bay haddana waxa weeyaan dadkaasi aynan islahayn same idea wada haysanay ama iska soo horjeeda ama hawl kale isku qabtay waxay ula fariisanay marka waxay eegeen inta isku fikir dhow ama conflict ka dhexay gaar goob ula fariisanay inay lahayn ba soo fariistaan noo warar maxaa haysaan anigu wadaa feelay barada ninkii markaa wariyay kula frame-kaas wuxuu kala saaray ninkii dangaar watay iyo ninkii danta gaday buurso watay waayo ninkii danta gaday buurso watay markii loogu yeedhay madashaas uu soo fariistay leer danta gaday buurso waa wadaa GC uu dambaysay fikirkiisii waa hadda aan daran beersan hadduu sax ahaa uu dambaysay wuxuu yidhi waxaan la fariisanayaa magaranaysa mar haddaad igu yeedhay heerarka kala duwan markuu soo maray oo dad meelo badan laga soo tallaabsaday waxaa la bilaabay qoraalkii tan waxa la sameeyey oo la magacaabin cid iyo maamul iyo waxba la magacaabin waxaa la dhammaystiray restitution dalka kala hagay waxa weeyaan waxa loo sameeyey roadmapkii roadmap ilaa dadkiisii wata dee magaca kasayo kala hagay ummadda loo sameeyey
وقدوميها وحا قبنا يوحا نقبنا يبلو سلي مان ديك قدومي وهايستو يمان ديك كونا هايسن حمناها كلاي وحا يستان يوحا ودن بلسمي قولوا يا شاء لك العبورة كبعدي بقى مركا وحا لقوا عصدي إلا سمية اللي يدركي قودو سالقو بلاد انت عصو دن أوش اللي قدشرينا لقمنا سنين إنا لالح الله إذ كاكسور شيدا فكركا أما كو قرع سنين لالح فريستو قررسا مركا الحمد لله هولها صورنا بيسوه مرتي الفين اللي وحكو صورنا ماتي أوش قرح بطني يقرروا كاقب صورتي سبتمبر 1 سبتمبر 2 2023 any party ama sheeganaya leader oo gudoomiyaha siyaasadda ku metelaya oo kamid ah nidaamka qowlistay meeshka jira iyo any party oo waxa weeyaan iska ah ingiriisi socda ama gaar u araya ama si kalaba haa ama team baba haystay anoo dhahdaba team baa guruba haada oo la fariisay oo la hadlay ma jirto waka baa een way yahay waan kugu soo noqon doonaa ayu jira khadka insha Allah daktarka khadka ayu kaga jira een xogayaha arrimaha dhalinyarada mudan Cabdiftax Miyaad oo asagana walada Muqdisho ku jooga ayaan runtii asagana u baaqi doonaa een su'aasha aan doonayay mudanaha inaan weydiiyo waxa weeye een dhalinyarada RS een Out of State Movement ee ku kala nool daafaha dunideeda Afrika iyo Yurub iyo Asia iyo America iyo meel waliba sida ay u soo dhaweeyeen een arrintaasi iyo wixii ka soo baxay iyo sida ay ugu qanacsan yihiin ما حد ما هو شيء كرتاه سولو بسم الله الرحمن الرحيم فيصل عبد الله أفرانة يبهذا عير تي في يبلشده إن الدعوان إيشا يكون إن الدعوان دهنا بارتعاد بنا السلام يا سلامتا محمد السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤال شاهد ويدشي فيصل هو سيدي وسولو وين دلني يرى ذا قبل كأوضل يدقم ذا قبلي أما دوني ذا دافعه لكو خلنا Samron, out of state movement, and Wahan Ravain and Dor Odom Kaga Shego, and Kwaso Kalahota do farm bakas or Tagiga, Yamandaka the Giska Africa, do fantas what I saw Bilavante, and State Tobanki, Marki Dalyari de Oromo, Ikaen, Edelke Tobia, Tassi, why did the legally say in Herio the Iska Gada and Dalyara the Somalia? oo laba fikir ama laba afkaarood laba ee 2000kii sanadood ugu dambeeyay fikirka gooni goosadka waqooyi ka shaqeynayay iyo 15kii sanadood ugu dambeeyay afkaarka shaqeynaysa gobolada Koonfureed ta gooni goosadka ah ee gobolada waqooyi waxa bilaabay dhalinyaradii dhagax tuurisay jamaahiirta RSSC waxay iska dul qaadeen heeriyadii ee gooni goosadka Soomaaliland waxa inta ku xigtay gobolada awdal iyo degmada Gabeley dhalinyarada ku nool ama bulshada ku nool iyaguna waxay mar walba rajo iyo yididiilo ay ka qabeen in haldoorkooga iyo aqoonyahankoodu iyaguna mar un ay hoggaamiyaan Awdal State Movement halka markii hore waxay Awdal State Movement baa lagu yaa dhinaca dambe laga galay rag baa jiray magaca Awdal State sameeyay calan u sameeyay maxay haydeen bulshada heerka soo gaarsiiyay way ku mahadsan yihiin ragii hore ee maxay haydeen Awdal State isay calanka uu sameeyay meel walba joogan intii dhimatana Ilaahay naxariistay jannada waraabiyay hadaba duufaantii ka bilaabantay Sool ee Saylac iyo gobolka Awdal tagtay bulshadu mar walba waxa hanqal taagaysay amba u dhag taagaysay in hoggaankooga amba aqoonyahankoodu bal ay meel u jiheeyeen taasi waxay keentay in aqoonyahankii ee u dhashay deegaanka gobolka Awdal iyo degmada Gabeley ay ku shiraan bishii aan ku jirno horantii dalka Kanada magaalada Ottawa halkaana lagaga dhawaaqo Awdal State Movement hab isagoo goobjoog ka ah ugaaskii guud ee Gedebursi ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble ee ugaas Cabdirashiid oo maamulka Soomaaliland 2020kii ay magalada garoyo cawl ama tuulada garoyo cawl ee boorma u dhow ay xabad ku rasaasayeen una diideen inuu gobolkiisa iyo deegaankiisa soo galo marka duufaanta iyo waqtiga iyo maxay heedan isbeddelka mandaqada ka jira ayaa keenay kuna qasbay aqoonyahanka Gedebursi inay sameeyaan waxay bulshadoodu rabto dadkana ilaa iyo dawladdii dhexe markay burburtay 1919kii mar walba waxay u taagan yihiin midnimada Soomaalinimada wadajirka marnaba kuma qancin marka laga reebo
calooshooda shaqaystayaal iyo caadaqaatayaal ambaba u gartay inay dadkan maxay haydeenay inta soomaali mid ah la helayo maamulka gooni goosadka ah bal dadku ay nabad maxay haydeenay kula sii noolaadaan. Kaasi waqtigiisa waa soo dhammaaday. Bulsho walba iyo deegaan walbaaba maanta isagaa ka tashanaya aayihiisa iyo maxay haydeenay midnimadiisa iyo siduu danka guud u arko isagoo calankiisa jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wata. Annagana ka dhalinyaro ahaan maxay haydeenay waxa noo farxada amba noo ku dhiirasho ah inaanu aragnay dhalinyarada reer SSC khaatumo sida iskaga qaadeen heryada gooni goosadka ah. Annaguna taa tu lamid ah ayaanu rabnaa inaan deegaanadeeda ka samayno oo aanaanu ogolayn sistemka amba maamulka Soomaali diidka ah ee Somaliland kaas oo afkaar reer u shaqeeya ah kaasaanu maxay haydeenay go'aansanay kuna raacsanahay aqoonyahanka iyaga iyo haldoorka iyaga iyo ugaaska iyo guud halkay nagu hogaamiyaan inaanu maxay haydeenay aan raalli ka nahay bulshaduna boqolkiiba boqol waa soo dhaweysay dal iyo dibad meel walba dunida daafaheeda ka joogaan. Maxay haydeen ka dhalinyaro ahaana annaga waxay noo tahay guul weyn inaanu maxay haydeenay deegaanka iyaga oo mid ah oo maamul leh oo calan leh oo sistemka federaalka jamhuuriyadda ka la mid ahaanu helno amba aanu gacmahay ku samaysan sida dhalinyarada reer SSC ay samaysteen waayo dhalinyarada ayaa ah bulshada boqolkiiba ka ah 75 maanta SSC khaatumo hoggaankeeda dhaqanka isimada amba ma haldoorkeega aqoonyahanka ah may keenin maxay haydeenay sistemkaasi waxaa sistemkaasi dhaliyey waa dhalinyaro annagana lamid ah iyo kuwa naga yaryar oo dhagax tuuriyey markii dambena iska qaaday maatidii lagu xasuuqayey 8 bilood ee lasoo dhaafay magaalada Lascaanood. Markaa bulshadu muddaba waa sugaysay marnaba kamay quusanin midnimada Soomaaliyeed dadka gobolka Awdal iyo degmada Gabeley degana mar walba iyo sida Soomaalidu ku taqaanaba waa dad u taagan midnimada iyo Soomaalinimada iyo daljacaylka marnaba ayna ka guin amba ayna qulubtooda gelin gooni goosad iyo system maxaydan ummadda kala qoqobaya aan ka baxay wayahay. Waxaan u yeerayaa afyanka ASM Dr. Duksiye, su'aasheeda waxa weeyaan dad badan ayaa runtii waxa ay leeyihiin out state maadaama ay dibadda lagu yagleelay oona gudahana weli aysan tegin, ma laga yaabaa inay waanwaan iyo wada hadal ay la galaan maamulka Soomaaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi? Soo dhawow hadalkaasi iyo aragtidaasi siday uga jiraan, sidayse idinku idinla tahay? Faysal, aad baad umahadsan tahay. Waana su'aal muhiim ah oo ma garanaysaa ka mid ah su'aalaha ka dhex buuxaya bulshada dhammaan daafaha adduunka joogta, gaar ahaan bulshada ma garanaysaa dee ku gowday maamuladii hore la sameeyey. Wax wada hadala very clearly, hadalkaas si fiican loo dhegeysto, wax wada hadal oo lala galayaa ma jirto. Haddadana waxa dhex joognaa gobolka dhexdiisa waa joognaa, ma ka maqnin. Xubnahaygu waa joogaan, waxa jooga ma garanaysaa dad lagu matala jooga oo wax weeyaan oo garab hubaysana oo amara sugi doona insha allahu. Waxaa jooga dhammaan xaykalka ay ka kooban tahay nidaamkan aan yagleelnay ee dibadda lagu yagleelnay gudaha waa ka jira isagoo daata jinsi hawleysii wata. Taana kulle waxaa looga fadhiyaa guddida fulinta looga fadhiyaa waa mirtoodaas qaadan doonaan oo dima garanaysa iyaga balaankooga la fadhiya, laakiin waa dhex joognaa kama maqnin oo wax maaha. Iyaga unbaa maqan, madaxda sare unbaa maqan, laakiin dadku waa joogaan hawsha agdigarayn lahaa. Waxa weeyaan wax kalena maaha meeshan iyada ah sida xadda waxa weeyaan dulmiyadii iyo wixii ka dhacay iyo waxo dhan baa laga dhigin ummaduna iyagaaba dee iyagaa rababa rabitaanka, waayo maamulkan maaha dadka qurba jooga inay dee yagleeleen, laakiin baahay ka timid gudihiinbay ka jawaabeen. Waayo dadka gudaha jooga qiyaamo gacmo ku samaysaa u dhacay, ninkastaa meeshuu dal mudan uu madax ku hayaa, mid shaqaale ah, mid kaloo cararaya, mid bagaashil ah, oo intuuba waxa weeyaan ay kusoo koobatay qaada madargaan waxda maalintaas unuu kala siista ay helaan ummadda se u jahwareersan intii ku dhex joogtay ede aqli u haray baa waxay warba survivalkan ummadda ha laga saaro. Jawaabtiratimidna waxa weyaan de maamulkaasiga intaa markaa baahida soo gudbisayna waa inta matasha waxa weyaan odersied movement ma maqla wayahay. Ma su'aal kalaan doonaya inaan kugu soo cisho oo runtii dadweynaha ayna soo weydiinayaan.
madama dowladda federaalka Soomaaliya ay runtii iminka la wado in maamuladii Soomaaliyeed ee hore dib loo yagleelo ama dib loo dhiso xubno xildhibaanaha iyo golaha wasiirada ka tirsan oo reer awdal iyo degmada Gabiley ayaa jira oo magaalada Muqdisho fadhiya qaarkoodna maantaba ay yimaadeen magaalada Lascaano iyo dhulweynaha SSC. Waa maxay xiriirka aad la leedihiin iyo baahiyaha aasaasiga ah ee aad doonaysaan inaad u bandhigtaan shakhsiyaadkaasi ama xildhibaanada ama wasiiradaasi kasoo jeeda deegaanadiina? Kusoo dhawaad doctore, adigaan su-aasha ku weydiiyey. Ha, Faisal, waad mahadsan tahay. Xubnaha nagu matala dowladda federaalka walow dee waxa weeyaan khaasatan xildhibaanaday wax badan ka maqan yihiin oo gobolka inta ku matasha waa gobolka ugu xildhibaanada badan, laakiin la dadbay qaabkay ugu fadhiyaan kuraasta qaarkood dad kale ugu fadhiyaan waa la dadbay. Laakiin xildhibaanadaasi hawshan waxay ka yihiin gacanta midig bay ka yihiin, shirka waa nagula jireen, waana ogyihiin meesha loo socdana waa ogyihiin inay riixaan oo hawsha horgeeyaan meel kasta iyagoona baryootamayna waa looga fadhiya, waayo qoraal waxa weeyaan ma dhammaystirna inay ka hortagaan. Waayo meesha loo socday Soomaali u socota waa 18 gobol, 18 gobol mar haddii loo socdana waxa weeyaan waa lagu qasban yahay in la aqbalo awood state, la aqbalo awood state movement, la aqbalo waxa weeyaan saada maanta gobolada kalaba. Hadda sida igu maqaalaha waxaa miiska saaran jiiraan iyo SSC khaatima miiska saaran, sida kaloo nagu maqaala ku helna xogaha ama noo soo gudbinaya sirdoonka igu dhaca in aqalkii Morgan ee ku yaalay in shaka dhacay ay u dhamaystiran yihiin maamulka cidda ka mid ahayd Sheekh iyo culimiya ciyaar iyo ciroo laba leh, ayna go'aansadeen inay tagaan Muqdisho oo Muqdisho loola socdo. Marka xogtaana waan haynaa, marka meeshaasa Faisal oo lagu wada socdaa xildhibaanaduna kulli waxa weeyaan dee waxba meel loo wada yaala oo dibarta miidiyaha la marin maayo habase ahaatee, laakiin waa ka go'an tahay xildhibaanada iyo wasiirada meesha jooga in waxa weeyaan miiska ay kasoo saaraan hawsha iyada oo dimokraasi stiidkaas Muqdisho gaar u taagan. Waan gartay. Waxaa idinla joogay dabcan wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Cilmi, iminkana xildhibaan. Miyay jiraan wax arrin ah ama aad u sii gunideen oo aad ku saleysan arrinta hadda aad ka hadlayso? Waxa isagu samaystay waxa la yidhaahdo report uu ka qortay dee qaabkii wuxuu socday, waxna wuxuu ahaa documentarygii loo gudbiyey dee aan la qorayo mudada la qorayo weeyaane qaabka la rabo in demokraasia maamulkaasu gaarkiisa u taago oo dee ah karnaqsi leh oo leh magaranaysaa sharci loo adeegsaday oo leh magaranaysaa nidaamka laftiisa federaalismkdocumentaryna uu qaatay tiisigaa ku qortayna u qaatay. Marka hawshaas waa hawl isaga laftiisu ka dhawaajiyey in dad siyaasadeed baa ku eegi doonaa markan Muqdisho. Waayahay, waad mahadsan tahay Aafiyeen. Waxaan u imanayaa iminka xogeyaha arrimaha dhallinyarada Ustaad Cabdifitaax Miicaad. Cabdifitaax, kaftan oo kula kaftamo, waxaa jira su-aalana la weydiinayo oo la leeyahay Cabdifitaax Miicaad. Waxa uu ka tirsanaan jiray maamulka Somaliland, meel uu kaga tanaasulayna ma hayno. Jawaabta arrintaasi aad kaga jawaabayso waa maxay? Soo dhawo mar kale. Codkaagu waa iga yar googo'aya, malaha internetkaaga daciifa, ma igu soo celin kartaa Faisal? Codkaaga si fiican ma maqashaa? Haddaad maqlaysid, waxaan su-aashu waxay tahay Cabdifitaax, waxa uu ka tirsanaa dhallinyaradii maamulka Somaliland, iminkana runtii meel uu kaga tanaasulay lama hayo. Jawaabta aad arrinta u hayso waa maxay? Soo dhawo. Internetkaaga waa daciif baan umalaynayaa, haddaad maqlayso. Codkayga ma daciif ba? Ku soco, haddaad su-aasheeda maqashay jawaab baan kaa sugaynaa. Waayahay, bal su-aashaada si fiican umaan fahmin, igu soo celi. Cabdifitaax, inaad maamulka Soomaaliland ka tirsanayd ayay dhallinyarada qaar ina weydiinayaan. Maxaad tidhi? Tirsanaan jirtay. Si fiican kuma maqlo. Hadda codkaaga si fiican uma maqlo, waa iga googaaya. Cabdifitaax, waa dhinac aniga waa ku maqlayaa, adigu haddaad maqlayn markaa waa dhinacaaga, waa internetkaaga ayaa ciladaysan. Aniga hadda maad maqlaysaa codkayga?
وكحو ماهي عبد الفتاح سيف عن عدك سلام ما مغليو أسوي سدوي شيء جيو سلام ما مغليو مركا وحن أوجد بيا دكتور عبد الرحيم عبد الرحيم بعد مغلسة سيف عم بكون مغلا فيصل سيف عم بكون مغلا وهجاك عداد مغلسو وحدونا هنا وحكاوي ديو أنتو ينصو نغنيو عبد الفتاح الحرية الرماها دنيا رضا فرنتي سؤال بيد دنيا رتو نسوي ديين وأنا سبقلي ويني مركا وكسو حنا يا إن شاء الله وحن ربعنا دب كوسو عليو وحيريك هذه وحن دونا هنا دب كوسو عليو حيريك هذه ألو عبد الفتاح من مغلسة هنا دب كوسو عليو فرنتي waxa jira arrimo badan oo la dhaxmarayo oo dhulki gudhiisa ka jira kuwaasi oo runtii ay jiraan dad maamulka Soomaaliland u shaqeeya oo iyaga qudhooda imika sameynayo propaganda iyo waxyaabo badan oo lid ku ah ay hanaanka aad isteen dadkaasi sideed u aragtaan soo dhawow oo ayelo university laga qalinjibinay marka dinki ugu weynaa baday wax yar raali ahow doctor wax yar raali ahow abdiftah lagu maqlayo iska soo hagaaji internetka kuma maqlayno dad maqlayso kusoo doctor marka faysal in waadigi ogaayo day wax ka hadlishay mise seenid ka hadlay marka in ardaydii dameesh fadhiday oo khudbadeenayo lahaa meesha entertainment baad isku imaadeen waxba kama jiraan weeye waxa meesha ay ka socdaa iyo magaraasa in istaraasay waxa isku sheekeynay in wadad noo shaqo dhacay waxyaabaha meesha ka soo baxay oo day wax weeyaan propaganda coke aanu waqta moogtahay propaganda coke aanu waqta malay maqla faysal waa lagu baqla ku socdo marka hawsha sadex mar dhacday oo ninkii ugu weynaa ee siyaasadda ku matalayay meesha uu ka yiri waxyaabo badan bay hilmaameen marka qofku naftiisa been u sheego waxay ka mid noqotaa noloshiisa been bay ka mid noqotaa noloshiisa beenta dee qayb run uu arkaaba dee inuu run sheego marka soo arkaa 200 baan ku qiyaasay tirada faysal hoos fadhiyay ninka odayga ah ee sheeganaya inuu siyaasadda hargeysa ku matalo 200 hoos fadhiyay jaamacadda cidda ka bixisa waxa weeyaan waa qurbajo maanta doctor Cali Bahar oo ah doctorka la garanayo jaamacadda Minnesota ee faculty-ga wax ka dhigay ee deeka ah magaraasa sirkaas oo jaamacadda wax ka dhiga in ilaahay looser ba tahay la wax weeyaan de wax qabta ma aha oo dad iyo xataa rusmiiga dib u waafaqo ma aha nin oo magaraasa rusmiintii intuu noolaa soo dhameystay wax weeyaan دكتور واحد ريك هذه عبد الفتاح وصل نقطة عبد الفتاح من مغلسة عبد الفتاح إنترنت كوا وكاحوي هاي فضلا نقول ده خد كتلفون كنا تكسوق شو خد كتلفون كده مغلسة كسوق الوايو إنترنت كاجل لقوم مغليو وكا نقول ده ينات خد كتلفون كي ASM جروب كا تلفون كوكو قرن أما شاشة ده كوكو قرن كسوق ال فضلا سيعين وقت جوا كفايد السنة waayo kuma maqlayo laguma maqlayo doctor ku soo laaliyo ha marka propaganda bartaas ay fashion ka soo bilaabantay anaguna meesha loo socdaana wax weyn meesha ah in asaga ubadkiisa la xoreeyay isaga waaba la haystaa waan arkayna oo raali gelin badan buu siinaya markana uu meesha joogo waxa kale oo kaga faa'iideysanaya barnaamijka dhexdiisa meeshan ay joogaan ee propaganda ka faafinaya waa loog yahay maanta dadka ugu dhintay ee meesha laashaanood kaga dhintay inay aad u badan tahay waa loog yahay weliba uu ku tartamayo le aan waa 200 baan keenaan u maxay baan keenaan waxaan u sheegayaa dhalinta joogta ee beenta ugu sheegayaa horta cadaalad baa la horgeyn doonaa ragga insha allah cadaalad wax la horgeyn doonaa oo isteed mufti oo la noo la xisaabtami doonaa in kasta oo dhalinyaro oo wax weeyaan ay dhigiisa ku shubeen meesha goobta taas waa taa haddana abaal nidaamka ay ka tirsan yihiin abaal laguma qabo oo waxa ay dad iyo xoolo iyo waxay ku bixiyeen abaal laguma qabo weli waxay u arkaan inaa iyaga kuwa wax jabinaya inay ka mid yihiin kuwan meesha ku jira dadkiisa marka meeshana waxaan leeyahay propagandada waxba kama jiraan other state movementna waxa weeyaan waa mid adiga iyo aniga iyo cid kastaba u dana insha allah waa aad iyo aad waad mahadsantahay runtii cilad farsamo ayaa jirta oo
عبد الفتاح بن عيسى ما مغلينه اسمه عبد الفتاح من مغلسا عبد الفتاح ده ما مغليه والبرنامج كو غيبه قبل ده كوجرنا قد كتلفون كنا وانفرنا واتساب ك كلي وانصدرنا نمبر ك قف كدونه يو وانسول ويننا انتو عبد الفتاح انه يمنا يو دكتور واحد شراء رنتي أرنك على أيادنا أباهن إن لا فقره تسيو محاي تهاي هدف كجود يو قرط للدون يو إن أرمها على جودة قاله إنك استوى أرمه ده قام جيل جرحوس بالله ميرا أي تهاي لكن سيد جود الدون إنسان يو وقتها إن أدو كجورتان أدو كوتكتان وا وا قرما سود هو مركله ها فيصل أن شاشة كل هرت بيه جود في الفيصل لكن هذا وحوجي أن عن جوجل حارو إن جود الفلوت كلها يكشي بريبة مساحة تبع ما بيشنا ما بيشكو حتى لكن حكوا شيء وقتها وقابن يقوم عروسن يحوشن قابن يعني right now شركة جيبا سعودا ولا كركرنا يا مليه ودي هردانا قلنا ذي شوكان لكن شركة 24 hours ما سعودا أنت كنت تسمع هذا مختلف كل دول يحيي ودنور أمريكية يوروبية كل جور سوماليا حبيت تسوي كده يا وضحوشة شركة وحوي وقت قابن وقت قابن وحلقة دول في الله الدورة قبل الله داس مقرنا ساعات تيجي قبل كا عود يجي بلي يدمان تحصلون ولا قبل الله الدورة إن شاء الله ويا هاي لو هل سكن بعد سنة تنتهي إن شاء الله وحن رواين aan qad ka siiyo Cabdi Fitaax wali dadkii la soo wacayay aan doctor one second okay okay ku soo okay wa kuma ku soo dhawow hello الو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله واكما سودبو وعمر الله يداه وي اعلان ترى سلام يا ايرو تي في يا دمانومه الصوماليات ملك سوي جوه انا بشان واكما قلا كسو وري عمر كسو كليا سوا روايه ما كان حد لو بطق على دب بدن او بطق على عليه او ريستي movement ما هو وقتي انا حاضر كاني نمبر 40 اني يار مثلا انا كيف تيميو او الستيت movement وحا كاني وعصبها وعصب معها امه الصوماليه كما عصبة تذكر هي وغوينا كما عصبة بصوت جاهرين ورانا كما عصبة وعلينا هاي ما انت وحا لا جوغا وقتي شعبك وكتشل لها اي هيس بصوت الحمد لله قبل دي وقوي صدقية صدق صندوق با واحد لقوه يستي كونتينر بي كجرين أفكا لقا حداي أول نرار فرديو وانو قيين سيدا يكوب بالعبانسي كو بيا سقاك تنكي بقال الله فرعون لجا دواقي وكي لقو دواقي سيدا لقو دواقي ومد دوي كده لفين تهي يعني ومد بيان بالور كنجي بيان تلور شاكي وحاوي كو بيا سقاك تنكي داد حارة ايا هشيي عضي الله صور نقضي وحيال وري عمر وري عمر وحيال عبد الفتاح من مغلسة يو هو باكو مغلي اي اوكي باي ماي برنامج كاد كوجيرتا عبد الفتاح بركا عمر با هادليا وا وا كوسين دونا سيدا قادكا او كوجير بليز ايا كوسو عمر ان مركا waxa leeyahay beentu dabayro la qafeleedahay dadku waxay subayeen kaliyaata yaani nabad iyo ku noolaadaan nabadina waa la waayay ان دومي waa tirsani dumiga iyo wuxuu noqday xarkuhu goostay maadaama dumigu xarkaha goostay ان nabadina la waayay oo goboladii ugu yaa kala go'een ay soo baxday reesool khaatumaysay way baxday ان boo arko gacalibaax way baxaysaa oo socotaa yani baani la ku sheega ma aha oo dadku ay daadaan ان wogooyi bayna ay wogooyi ma jiro waa hadal sheego waxaani muusa bixi waxa waasan inuu ciyaarii goobada qabto ilaado sool ba ciyaarasa ilaado oo halkaas intaas waxa hadhay wax kale waasan ma jiro marka beenti maadaama ay soo gabagabowday waxa leenahay caal dareey ah oo dal isdeed mudan oo madu ha tashato niman gaargeysa jooga waxa leeyahay warintayda noqon caali koora noqon oo idan ka hesho nin ma taqaana suuqaas shaaha ka cadi firi weydaan intaada halka gaarin oo horgalaan oo caan sida noqonin waa rumadiina la tashada inta nabada haysataa leed wanaagga haysataa sharafta haysataa sharaf leedihiin dadkiina la tashada
وروح المتشان ميجي طبعا انت واحد ما ترى ان مهان فلا كهلا كهلا وكهلا ميجبتو وما دبين او سي شيء كلي ما يسان واحد تطارا وقفر الدكتور كان شيء سيدعي او الله الله يا اخر بغودة ليلة سبيل بغودة يلا الله يا وشا عنك تلك سبيلية كاجر الله الله يا ايا وحبوذي ورما لقا والا والا قا مصي تطارا كاسا يديكم فلان وعند اليوم واحد دونسو فبتانك دليرتين أبي إذا الكشف دينين وكشف دينين فبتانك غير كلي وغير كلمة دي ما أنت غير كي باكل تجي أدوش غير سيد غير كي أدوش غير سيد باكل تجي أو إس جري نو واحد إنما أبى يسوله ويه قبل كلام هو نقول يا مكان لو بني إنما تبقي إنما وارس وانير وانير بس كر عيون دواري وانت دواري دار عيون دواري دار عيون اللي كان جتوه تكلم يا مانتا ويه وعلى لما كان وصل تبقي تليه قال أوزلو ترى دم أنت إنك إرتالا وأنا تحدي إرتالا وحالي هذا تشو يدل ولا يدين تليجي وجاب اللي ديس ميجي كنت وافيرا تليس لو حالي هاي سيارية هل جنب الله بلا بيا ما أنت لقى بلا هو هل جنب الله بلا بيا سيارية دي كلو عوي دي مال با إن إن إنه صاحي مال ده كحده هو سيد مال ده كحده هو بحال على مال ده كحده هذا هو رجع وجب مثلا هاري ما كلو قيني يعني نعم أنا هاري كلو قيني بقى مال وحده تبى الله هاي هاري قاسنا ولا قوي ولا دمالي dalkana waa la imaaya wana la bilaabaya wax la rabaa den maxaan ku raadahay adigoo ma taqaana hormuud noqon kara oo ma dhahi kara oo waxaaga qabsan kara inaad cid u doobarisato ma taqaan kaaga maaha way wala ma hadii adba ma soo tahay kaasi waxa uu wariyay Umar Ismaaciil oo ka soo hadlaya Edmonton Canada Cabdi Fatax oo maglaysa Soomaa Cabdi Fatax ku soo gabagabadii baynu ku jirnaa cilad farsamo ku soo gashay wax badan oo runtii aynu soo ka hadli lahayn ee nooma suurta galin ku soo dhawow qodobada ku harsan barnaamijkan waa gabagabo soo dhawow way hey waxa ii harsan bisha system ka Soomaaliya wali uma shaqeynin ee shaqada kama noqonin laakiin waxaan ahaa un taageerayaal mar iska taageeri jiray mar aad diidanay mar aad dafiray inaan taageeray aan ba system ka taageeray walaal qof kasto aqal leh nool oo dhaqdhaqaaq ay wuu isbedeli kara aragti ahaan muqaal ahaan iyo jir ahaanba taasna waa shay dabiic ah oo bini'aadamka ku laran sideedaba aragti waxa isku bedelaan duruufta deegaanka waqtiga iyo bulshada lala nool yahay waan way jirtay mar aan taageersana aragtida Soomaaliya mana dafirayo balse taas baan talidkeeda ayaan aaminsanahay waxaan arkay in nidaamka Soomaaliya inuu adeegayo oo kaliya bulsho gooni ah waxaan sidoo kale arkay in aragtida Soomaaliya ku qontonto taagan tahay danaha cid gaar ah cidaas oo iyadu mas'uuliyadeeda iyo maamulkeedaba iska leh oo aan haba yaraatay cid kale waxba uu ogolayn berigi aan taageersanaa marnaba ma jirin mar aan si buuxda boqolkiiba boqol u taageersanaa amba ugu qanacsanaad nidaamka Soomaaliya waxaan islahaa mustaqbalka malaha si unbay dhaami doontaa waxyaabaha ugu weynaa ee igu riday inaan gabi ahaanba ka xusiibto aragtidan iyo nidaamka Soomaaliya waxaa ka mid ah Soomaalinimada oo noqotay dalaan habaabis Soomaalilandii oo iska dalaan habaabis noqotay dalaan habaabis kuna dhaan looma rabto haddii loo rabtana waa lagu hungoobaa Soomaaliland waa qabiil ayaana dhistay iyaga ayaana mulkiyadeeda iska leh taana waxaa markaati ka ah arrimihii doorashooyinka labada sannood ee maxay idan ugu dambeeyay isla lagu murugsanaa qaabka loo xaliyo oo aad ka warqabto oo tusaale ahaan dhismiyadii Soomaaliland ka jirayba maxay idan waxa ka awood batay beel ka mid ah beesha dhexe oo jufa ka mid ah oo odayaasheeda idhaahdeen saas kii ugu sarreeyay Soomaaliland musabbixii kuwii kale waa ay ku wada qalceen marka walaalow maxay haydeenay doorashooyinka haddii ay beel kaliya go'aamineyso go'aankii masiiriga ee ummadaasi ku heshiisay ee maxaad ka filan kartaa maxay haydeenay systemka kalena madaxweynihii kii maaliyadda aqalkii sare guurtida gaashaandhigi everything waxa wada haysta maxay haydeenay hal reer oo kaliya marka walaalow maxay haydeenay qasab maaha shalay wixii aad taageersanayd inaad maanta taageersanayd inaad taageersanayd duniduna sideedaba maxay haydeenay dhawaa kasta wuxuu leeyahay waayihiisa marka su'aashaas saasan ugu gudbi karaa waan u malaynayaa intaas ayaga filan maxay haydeenay su'aashaasi waayahay waan soo gulaanadeena adigu hadii ay wax ku harsan yihiin soo dhawow mar kale waa sax waayahay waxaan jeclaan lahaa amba aan la wadaagi lahaa maxay haydeenay hoggaanka ugu sarreeya
أود الاستيت موفمنت أنا أقول هذا محي هذا المقع عيقة يا مقع دليلنا ديك برشة هامبا يكوي نداونا يبا برنامج كله شغله هذا السيرة ده بقى دان تاد رفطة يوختي هو توقتمها العدد ده لطنة دلوقتي هو عين إن أنا طلبك قوينا محي هذا ناي قان كوي لان كروا بركو مطال كر قد برشهان أم بقى محي هذا قبل كأود اللي يدك من الجبيلة deegaan madaxiintad ka degani halka badan baynay jaraan qaarna way inay dibiyaan qaarna way inay geejiyaan halka danta guud ee ka dhaxeeya tolweynaha gudaha bursi waa in sideeda loo geejiyo kuwa inaga dhaxeeya maxay heedenay een xeeraha imu jaarkan nahayna kuwa ina wanaajiyo weyn wanaajinna kuwa ina wanaajinna inay weelaag inaga suugan maankal ma aha sideedaba een hoggaanka waxaanu ka rubnaa een maxay heedeno een outer state movement inay rabitaanka bulshadeeda nagu hoggaamiyaan taas oo ah Soomaalinimo minimo wadajir guud bulshaduna ma waxay rabtaa in maamul iyada uu gooniyo oo maxay heedeen aan ahayn maamulka Soomaaliland ee cid gooniyo ama reer gooniyo oo maxay heedeenay u adeega Soomaalida kale iyo dunidana waxaan u sheegaynaa xareer awdalahan in gobolka awdal iyo degmada Gabeel ee dadka degan ee Somaloon ama gudaha bulshada dadku ya qaanan kusaal boqol iyo koob shaqashinkii waxa lagu laayay oo bulshada dila iyo boorama degan jabaadii ay sanaba ay ku laysay oo waxa suuqday maxay heleen maxaad u taageeraysan midnimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliya taasii waartu waa inay dunida iyo Soomaalida oo dhan ay ogaataa een qodobka kale ee rabtay inaan ku noqono ee waxa ay dambiyada ku galeen dib loo furayo oo dib loo xisaabtamayo goor ay haataba waqtiga dhow iyo mustaqbalka dhowna dambiyada ay galeen laga maxay heedeenayeen laga goyn doono asbaxar waxaan ugu sheegaynaa dawladda Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed in dadkayga reer awdal lagu dhibaateeyo maxaad u taageertaan calanka iyo jamhuuriyadda Soomaaliya taasi waa inay umadda ogaato Soomaalidu ogaato Soomaalinimadu inay anaga deegaanka iyo dhulkayga ku weyn tahay maamulka Soomaalideedka ah ee Soomaaliland waxaan u sheegaynaa intii aan bulshada deegaanka Gabeelay degmada Gabeelay iyo gobolka Awdal ayna maryo dhiig la kala furanay oo ayna bulshadaasi ayna maxay heedeenay dagaal riid beeraado oo muddo dheer socdo aanu deegaanka ka dhicinna system koogu ama koogu ku koobnaado burco iyo hargeysiyo barbara inta kale dadkan iyo deegaankan ayaa u madax banaan iyagana ayahoo ka tashanaya way waan soo xireynaa barnaamijka maadaama qaabkii aan ugu talagalnay uu iska bedelay qofkan soo hadlaya ayaan siin doonaa duwan la yiraahdo waad igu jiraysaa assalaamu calaykum magacaagii halka ka soo hadlayso fadlan soo dhawow gabosi soo dhawow runtii barnaamijka cilad baa xogaha jirtay ee kastoo qadkii telefoonka hadda uu dib ugu soo noqday cabdifitaax soo dhawow insha allah waa sii gabagabo tala iyo arin iyo teelo maxaad nagu soo biirinaysaa waa si fiican waa diyaad baad u mahadsantahay soo dhawayntaada dadka maalisha xun baa ku jira mise afhayeenkiina waa ku jira afhayeenka dhanac kale uu kaga jiraa marka soo dhawow kulli su'aashaydu labadaba way qosaysaa khaasatan Cabdiraxiin baan ayaanana su'aashayda ama u dhageysanay ama waa ku jira ma garan ku socdo Cabdiraxiin waxaan maleynayaa qadka hadda kuma jiro Cabdifitaax baa ku jira soo dhawo su'aashaada soo dhawo waa diyaal baad diyaal oo maasay aad saxmiyaad su'aasho waa weydiinay waxa weeye hadda inay wax la aasaasay gruubka Awdal State Movement qurbahan laga aasaasay qorshahoodu ma ku qurbahan oo ku kooban ba ma usay mise dalka inay u soo dhaadheeyaan oo ay talaabada xigta qaadaan ayay rabaan talaabad ee weydiinaya waxa weeyaan de wax hadda marar badan ba shirar u caasi dhaceen inay shirar arrimaha laga hadlayo gobolada galbeedka sidoo kale xaalamo iyo loogooyin badan ba la sameeyay waxaan xilli ma ayaa sida dhabta ah looga gaaraya oo ay arrintani si dhab ah dadkan ka noqonaysa aad saxmiyaad ayaan su'aashana weydiinay waad baasanta Cabdifitaax Ahmed Maqlisa gabose waxa uu ku weydiiyey gabose su'aashaadii hadaan qaldanayn
maamulkii dibadda loogaga dhawaaqay goormeed gudaha geynaysaan logooyin iyo calamo badan baa horay u jiray. Waa maxay qorshaha dhabta ee idiin tagsan ee aad dadkii gudaha baahidooda ku haqabtiraysaan? Haddaan jeclahay su-aasha waa sidaa, soo dhawow. Kabuuse, waan salaamayaa isaga iyo maxay dhegeystayaasha. Waa ka xumay, inkastoo barnaamijku naga yara cilad farsamo dhankayga ah uu muuqaalkii uu codahan u bedelnay. Maxay ahayd Kabuuse, bulshadu sideedaba iyadaa maxay ahayd inay go'aanka iskale, calankuna meel walba waa yaalla, guri walba waa yaalla, hadii gobolka awdal noqoto iyo gabli hadday noqoto. Marka maxay ahayd inay bulshadu keliya waxay sugaysaa waa hoggaanka ugu sarreeya, hoggaanka ugu sarreeya amarka u sun baa la sugayaa. Bulshadu iyadaa diyaar ah, calan iyo logo waxa macno ma samaynayso. Calanku waa ka ahayd aragtay bisha iyo xuduud ku taallo labada dhinacna buluuga ka kaas aynu leenahay. Marka guri walba iyo cid walba waa samaysan kartaa. Marka maxay ahayd inay hoggaanka ugu sarreeya Dr. Cali Bahar, hogaamiyaha ruuxiga ee Outer State Movement, iyo maxay ahaydna golaha dhexe ayuunbaa laga sugayaa goortii la hawlgeli lahaa. Bulshadu mar walba waa diyaar. Maxay ahayd inay bulshada aqaalkay ka maxay ahaydna ka duulayaana waa bulshadu. Maxay ahaydna Cali Bahar intuu keligii yimaaday isaga iyo hoggaanka sare deegaanka waxba kama samayn karaan. Bulshada rabitaankoogun bay fulinayaan, bulshaduna iyadu ah heegan ahba. Waxaan filayaa jawaabta inuu iga filanta. Waad mahadsan tahay Kabuuse, miyaad ku jirtaa? waa yahay Kabuuse, su'aal kale meed qabta, waan soo xiri lahayn barnaamijka. aad iyo aad soo dhawo Kabuuse, adigu ku dhahda halgamaa weyn baa tahay, waan ku faraxsannahay inaad nala soo xiriido. Aad baad maasuta walaalo guuleyso. Mudane Cabdifitaax, xogayaha arrimaha dhalinyarada, isaguna aad iyo aad buugu mahadsan yahay Cabdifitaax. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga adiguna maanta barnaamijka qayb uga noqotay. Dadweynaha waxaan ka raali gelinaynaa ciladii farsamo oo runtii dhinaca muuqaalka iyadu lafteeda. Barnaamijkeena waan soo koobaynaa barnaamijyo la mid ahna insha allah dhawaan baanu qaban doonaa hadduu la yiraahdo. Marka waad ku mahadsantaa Cabdifitaaxow. Intaa ayaanu kusoo abmeeri doonaa barnaamijkeena arlia maanta aynu kaga hadlaynay dhaqdhaqaaqa Outer State Movement oo dhawaan lagu yagleelay dalka Canada, gaar ahaan Ottawa. Dhawaana la filay inay wadda gudihiisa tagaan. Wixii talaya tusaale waxaad noogu soo gudbin karaysaan irotv@gmail.com. barnaamijyada haddaad doonayso inaad ka qayb gashaan, insha allah waad nala soo xiriiri doontaan. Waan idinka raali gelinaynaa mar kale cilada farsamo.